waa 26ka bisha 4aad ee Abriil sanad 2022 waxaan ahay Cumar Guux qodobada wararka dunida aan idin kugu soo gudbin doonaa waxa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku baaqay in nabad lagu xaliyo xiisadda ka taagan Muqdisho shacabkana ugu baaqay inay nabad ka shaqeeyaan cadaalad helaan lamundaas onog oo sabiyahay iyo cadaalad helaan waa afayeenka odayaasha maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlaya kulan ay la qaateen madaxweynaha maamulkaasi qolada ay arqladeenayo ii sheeg ee nabada arqladeenayo shacabka Muqdisho xabado ayay ku jiifanayaan kuna soo toosayaan wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ayaan idin kugu soo gudbin doonaa falanqeyn dheeraad ah waan idin kaga hayno taliyaha qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu ka warramay ciidamo la sheegay in halkaasi ka baxeen arrintaasi oo uu been abuur ku tilmaamay sandwiches soo socda dugsi hoose dhexe manajkan iyo siyaasadan ayaa la hirgelin doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlaya dadka da'dooda iyo waxbarashadooda isdhaaftay qodobadeena kale ee wararka dunida aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya weliba caalamka aad ku daawan doontaan xaaladda COVID-19 ee India oo ka sii dareysa wararkii ciyaaraha kuwa caawa la ciyaari doono marka la isu soo noqdo wanaagsan waxaan ku bilaabaynaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda isla markaana ay la shaqeeyaan ciidamada amaanka ee ka howlgalaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilli halkaas ay ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhaxeeya mucaaradka dalka iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay inay muhiim tahay in wax walba lagu xaliyo wada hadal waxa Muqdisho ka dhacayna lagu xalin karo wada hadal iyo miiska wada hadalka way isugu yimaadaan xubnaha mucaaradka iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhowro bulshadana loo turo ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho dawladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guuleysan doono insha Allah Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Madani Maxamed Xuseen Roble inta ayna ka bixin xaaladda Muqdisho shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo iyagu kolba kuwa barisanaya kolna ku jiifanaya xabado ayaa iyagu waxay ka aragtay dibteen xiisadda ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhalinyarada qaar ee magaalada Muqdisho ayaa maanta warbaahinta kula hadlay isla gudaha magaalada waxaana ay sheegeen inuusan xal ahayn dagaal isla markaana xaaladda haddu ay tahay mid degan mar walbana laga cabsi qabo in ay dagaalamaan ciidamada taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan isgoysyada waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qaar ka mid ah dhalinyarada warbaahinta la hadlay ayaa sidaan sheegay waxaan leenahay dawladdeena waa adkeysanayna annaga balse waxaan idinka doonaynaa in aad maxaa la yiraahdaa dalka qolada arqladeenayo ii sheeg ee nabadda arqladeenayo waa in gacan bir ay ku qabataa dawladda wixii dhib wadana waxaan leenahay Soomaaliya dhib waa ka daashay Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad iyo horumar anaga nabadaadan noogu jirtaa oo baladkan aniga wax iyo malaha doora meel ay ku dhigatay malihii laakiin mootadaan ku shaqaystaa ciyaal oo korsadaa kale jiingadaan deganahay dagaalna uma rabi magaaladaan saaco sida shalay iyo sida maanta waa noo kala fiicantahay dhagaheedna shalay aad ay u dhibsadeen waxa dhacay ma rabno in dawladdeena la dumiyo in dadkeenu isdilo ma rabno in dhibaato dhacdo in la qaxiyo dadku waa masaakiin waa la sooman yahay waa maalin raxdu kulushahay waa dhalinyarada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inta ayna ka bixin isla wararka Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay halkaas ku dagaalamayay ciidamadaasi mucaaradka taabaxsan iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta way xirnaayeen qaarkood ciid ayaa lagu daadiyey oo kuwa mucaaradka meelaha ay degan yihiin ciidamada ilaalada ka hayana ay sheegeen inay iyagu meelna uga dhaqaaqayeen halka ay ku sugan yihiin habeenimadii xalay ilaa iyo maanta subaxnimadii hore waxaa ka dhacay rasaas ay isweydaarsanayeen labada dhinac waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray qolyaha mucaaradka dhankooda ilaa iyo hadda khasaaraha jira lama sheegi karo hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la soo warinayaa in hal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaray ee harmacadku loo yaqaano inuu ku geeriyooday tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen xaaladda Muqdisho ayaa naqatay allow sahal waxaa warar kala duwan ka soo saaraya mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya
وزارة أمنية حكومة فدرة الكسومالية وحي سو سارتي أمركو آدن إن عيدمدو أمانكو أي أمر وقبان إنيكاه والقلان إسلامركا أن أمنية حقيقيان قرامة مدوبة يسيدو كله واربحنا أي سو سارتي وحيكو شاكتين مرورة مهم تاي إن لغشاقيو أمنية حالات مقدشة كسو عزبوناتان إن لجوجيو magalada baydhabo markan hadii aanu eegnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axmed Xasan Maxamed lafta gareen ayaa kulamo waxa uu la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed gaar ahaan magalada baydhabo odayaasha ayaa waxa uu uga warbixiyay madaxweynaha xaaladii ugu dambeeyay siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka waxana mid ka mid ah odayaasha oo waliba warbaahinta la hadlay markii kulanka soo idlaaday kadib uu sheegay in waxyaabaha kale ee kulanka looga hadlay ay ka mid ahaayeen dilkii magaalada baydhabo loogu geystay laba caruur ah oo u dhalay Abays Cabdullaahi oo kamida dadka ku dhaqan gudaha magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka waa Koonfur Galbeed Soomaaliya afayeenka odayaasha maamulka Koonfur Galbeed Malaaqdeero ayaa warbaahinta uga warbixiyay kulankaas iyo waxyaabaha kale ee dheeraadka ee looga hadlay dhacdo ku dhidi qiyaamahan onogeedii la kadeli oo baydhabo arrintaas oo sidii liinsheen lahay dadka dhibaatoodaas jeesidii cadaaladda liinsheen lahay iyo ku hadalni runtii madaxweynaha iyo onay odayaalka dhaqankana ma isla goraneen in arrintaas juhdi badan la geliyay waana leen ku shal haqrina cadaalad helaan lamundaas onog oo sabiiga hay in iyo cadaalad helaan iyo la kabalmay may kale odayaalka ka bogaadiyeena horumarka ka talaabsaday Koonfur Galbeed hadii aad la haytay xagga amniga ama dawladda sida waa afayeenka odayaasha dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay kulanka ay maanta la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axmed Xasan Maxamed lafta gareen markan hadii aynu eegno gobolka Hiiraan taliyaha guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamuud Xasan Ibrahim ayaa sheegay in ciidamo ka baxay dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Hiiraan isla markaana magalada caasimada ah ee Muqdisho dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya aysan jirin waxaana uu sheegay taliyaha in ka guutashanaad ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada iyo guudashada waajibaadkooda loo idmaday ee ah ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo hantida ummada Soomaaliyeed waxaa dhanka kale uu ka hadlayaa in baraha bulshada hadaladaas lagu faafinayay waxna aysan ka jirin warbaahinta iyo waxyaabaha warsuuq ah aad u badnaa oo lagu cambaareeyay ciidanka qaybta 72aad oo la leeyahay dhammaan difaacyadi waa ka soo baxay qaybta 72aad waxayna dagaal ka wadaa Muqdisho waxayna la dagaalamaysaa ciidanka kale ee qaranka marka inaan arintaas ayada ay tahay arin wax kama jiraan ah qaybta 72aad aan ka tirsanahay shaqadii uu taliska qaybta 72aad noo amray iyo waajibaadkii uu taliyaha qaybta 7aad na siiyay oo ah adkeynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta degmooyinka aan gacanta ku hayno ayaa halkeedii ka sii wadnaa waa taliyaha guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa General Maxamuud Xasan Ibrahim oo sheegay in ciidamo dawladeed oo ka baxay xiradaasi lama galay lagu magacaabo oo isla markaana aaday magaalada caasimadda ee Muqdisho inaysan jirin haddii aan markan eegnana wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la dhaqan gelinayo mashruuc ama ba markaasi manhaj loogu talagalay in lagu dhaqan geliyo ama la dhaqan geliyo sanadkan ee ku gudub jirno 2021-2022 sanad dugsiyeedkaas isla markaana loogu talagalay in wax badan uu ka taro dadka da'dooda iyo waxbarashadooda ay isdhaaftay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii mashruucan ama manhajkan uu u dhaqan geli lahaa dad fara badan oo Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa iyagu da'doodii waxbarashadooda isdhaaftay si boobsiis ah lagu keeno dugsiyada sare ee waxbarashada isla markaana la soo boodbootiyo si ay ciyow kaga daba tagaan dadka kale ee iyagu ka horeeyay barnaamijkan wuxuu fududeynayaa dadka waxbarashada ka daahay inay waxbarashadii loo si degdeg ah loo soo gaarsiiyo dadka da'dooda ah wuxuu nagu kooban yahay dugsiga hoose dhexe oo keliya waxaa Ilaahay mahadiisa siyaasadii inay diyaarsan tahay waxa kale oo Ilaahay mahadiisa manhajkii la bari lahaa inuu diyaarsan yahay kulli macallimiinta iyo goobaha iyo waxaasoo dhanna waa laga sii shaqeyn doonaa marka waxaan ku wargelinaynaa ama aan faraynaa dhammaan iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo kuwa public ah oo dowladda leedahay iyo kuwa communityyaasha ay leeyihiin in la dhaqan geliyo siyaasadan iyo manhajkan
laga bilaabo sanad dugsiyeedka soo socda. Sanad dugsiyeedka soo socda dugsi hoose dhexe manajkan iyo siyaasadan ayaa la hirgelin doonaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka hadlay mashruucan ama manhajkan lagu saxiixay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka caalamka hadii aynu eegno, India weli waxa ka jira xaalad adag oo ah COVID-19. Cusbitaalada waaweyn ayaa lagu geeriyoonayaa dadka qaarkiis, waxaa lagu soo warramayaa in guryahoodaba ay isku karantiilayaan, taasi oo ay sababtay in cusbitaalada qaar aan dadka la geyn karin isla markaana ay buux dhaafiyeen. Dadka u geeriyoonaya waxaa ku jira dad aad u fara badan oo kuwa waaweyn da'doodana ka weyn tahay 30 jir, halka dhalinyaradana iyagana xaalado adag ay ku wajahayaan gudaha waddankaasi India. ciyaaraha dhankooda hadii aynu eegno, Premier League ayaa caawa ilaa iyo shalay la ciyaarayay, caawana kooxo waaweyn ayaa ciyaari doona. Wolverhampton waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Burnley, ciyaartoodana waxay ku soo idlaatay 4 iyo 0 ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Burnley. Kooxaha kale ciyaara waxaa ka mid ah Manchester United iyo sidoo kale Leeds United oo ciyaartooda ay ku soo idlaatay bareejo ee 0-0 ay wada galeen. Sidoo kale waxay ciyaartooda bareejo ku soo idlaatay Aston Villa iyo sidoo kale West Bromwich Albion oo 2-2 ay ciyaartooda ku soo idlaatay. Caawa waa la ciyaari doonaa. Kooxaha ciyaareen waxaa ka mid ah Crystal Palace iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo ciyaartooda soo geli doonto 10 habeenimo ee caawa hadii uu rabi qadiro. Gudaan intaas ay jecel aan ku hakiyo wararka dunida, aniga Cumar Guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay. Dhanka kamaradda waa saaxiibkay Yuusuf Abubakar Ibrahim. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno.